بسم الله الرحمن الرحيم ماذا هو حاسس احد علي ان وحان كاد ليا كلون كان ليا اي ولا جوجي اي بدا لا هاد ليا ان سي فيغا لو لهي سي في لو ماله نيكلا يرادو ان حسن غافادي انت ولي وحان جوجي بدا مايد اي بدا بربرا iyo badda xiis iyo badda laas qoray araayo wuxuu halkan isugu yimaadaa waxa laga shaqeeyaa sakiye intii baa halkan wada joognaa halka kale aanu maanta joognaa waxaa tiraahdaa xasan xaggaad halkanka kaga jirtay halkii 12 markab lagu qabtay ee ku markaynu dalka soo galay 1,500,000 ka dhigaalka ay u ahayd mayd bay ayda der maantana waxaan leeyahay dabeerada aan meesha ku hor jooga ee aan leenahay haddii beedi kale ee burcad badeed aan noqonnina ee aan leenahay badda gelina war soomaali la waa qabto loo eh ha ku furfurina iyaroo maynara aynu isla garanayno iyaroo maynara ha ku furfurina midda kale golaha baarlamaanka xalay hortiina wuxuu ka yidhi isagoo aan la asixin dhul baan soo xidhay oo shaqooyinkii dadkii ka qaaday waxna ugumuu bedelin isaga lama ansixin mid kale wuxuu yidhi ceelasha biyaha waxaan ka qaadayaa dadka ee ay qoteen biyahana 60% biyo lacabo lama helo dhaaman baa la samaynayaa heesta geer waa kala horeysa marka waxaa la sameeyaaba waxaa dadka laga joojiyaa ama loola tashado ama loo yimaado waxaan idin leeyahay madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweynaha waxaan leeyahay dalka been baanu ku dhisnay been been baa dadka lagu dhisay oo lagu dagaalamay waad ogeydoo taagnayd waa wasiirka dilaalka ah haddii beedi kale dadka ka kalluumaysanaya dadka annagu baddaanu ka kalluumaysanay markay xaaladii xumaatay waad ogeydoo kalluun maynu oqoon ma geli jirin wasiirkaa dadka ka kalluumaysanaya sii fiiga lahayd yaa yaanu dalka furfurin been baynu ku dhisnay ayuu runku ku furfurin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu